maamulka gobolka Togdheer mas'uuliyiinta degmada Burco iyo wasaaradda waxbarashada ee gobolkan ayaa si rasmi ah ugu furay 230 maamule oo ka kala socday gobolada Togdheer, Dadmadheer iyo Saraar kulan hawleed lagu ururinayo xogta iskuulada ay ka socdaan maamulayaashani ee sanad dugsiyeedkan, isla markaana lagu dejiyay qorshe wanaagsan oo lagu hago sanad dugsiyeedka soo socda. Tobabarkan oo ahaa mid muhiim ah isla markaana socon doona muddo 5 maalmood ayaa waxaa ugu horeynba ka hadlay isduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Xasan Jaamac Warsame, xisaabiyaha gobolka ee wasaaradda waxbarashada Maxamuud Xasan Caynaashe, iyo isduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saraar oo ka warbixiyay ujeedada kulankan. Waxay noqotay halkan in lagu dhameeyo hawshii oo lagu saxo marka wax saxan oo tafaftiran lala tago xaruntii wasaaradda waxbarashada si ay uga duusho halka wixii ku talagalkeedo saxan ay u sameyso. Marka 230 maamula fadhiya sanadkiina mar waana xogta wasaaraddu ka duusho jirta iyo waqtigii imtixaamada aa ogtihiin in la soo raray. Sidaa daraaddeed waxaa la doonayaa inaynu tabaabulshayno dukumentkii imtixaamada ee ardayda iyo fiigii imtixaan. Shanta cishe halkan la joogo maamulo kasta oo uu iskuulkiisu leeyahay arday eeda iyo arday foofoora waxaa laga doonayaa inuu soo xareeyo sawiradii fiigii imtixaanada iyo dukumentkii kaleba. Marka waxaa la doonayaa waxaa gacanta ku haysan haddii ilaahaydmo dee muddo 5 casha abaynu haysanaa waxaan filayaa waa lagaga bogan karaa. Barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Ibraahin Aadan Qabo iyo duqa degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraade oo halkaasi ka hadlay ayaa si rasmi ah u furay kulankan lana dardaarmay maamulayaasha. Waan ku faraxsannahay oo intani waxa weeyeen waa mas-uuliyaddii ugu cusleyd baa idin saaran. Mas-uuliyadda kale idin saaran waa mid aad u culus, waayo wasaaraddu tacliimta waxa ka sii muhiimsan atarbiya in ardayga la tarbiyeeyo. Waan idinku tahniideeyo idinku bogaadiyo hawshan iyo ciddii yacni data collection-ku wax ciyaaro maaha. Marka cilmiyan loo eego wax ciyaaro maaha, waa xog buuraa socaynkaa maaha, waa shay muhiim ah. Laakiin isu imaatinka laftiisaabaan ayaaban wax yar ahayn. Waan idinku garab taaganay hawshiina awadaan. Barnaamijka halkan isugu timaadeen iyo aboon kororsigan wuu inoo furanya horta wuu inoo furmayaa. Waanaynu 5 cisho insha allah waynu kala faa'iidaysan doonaa tacliintu ama aqoontu. Waxaad mooddaa hadda inaan la soo qabsanayno waddan yar oday soo koraya baynu nahay, aan adduunyada ictiraafsanayn baynu nahay. Laakiin education had iyo jeer waxyaabaha lagu horumaray ummadii horumarku gaadhay. Waxaan idinku dardaarinaa inaad u dhabaara adeegtaan. Kulankan ayaa qayb ka ah dadaalka wasaaradda waxbarashada ee lagu tayeynayo hanaanka waxbarasho ee dalka, waana mid maamulayaasha goboladani ay ka faa'iideysan doonaan inta uu socdo oo lagu bari doono soo gudbinta xogta dugsiyada iyo soo ururintaba. Cabsa Faarax Cabdillaahi, TV-ga Qaranka Soomaaliland, Burco.